ومدالن رسمة قبي هذا ومدالن رسمة قبويني نما باتقان قفوية لقوت الشد أو أني إبوكالي تاي kulantu aan daawadayaal idilaanti melba joogtan aad badin salaamayna dhamaanteen maanta waxa aan isku wada imaanay in aan soo dhaweyno walaalheen fanaaniinteena oo inooga yimaada dhanka Djibouti iyo waliba jigjiga waxa intu fadhinna waxa tahay in aan hordhaca showga aan idin soo gudbino waxa halkan ku idil fanaaniinta kuwi Djibouti noo yimid iyo waliba kuweeni hore ee Nairobi inuu si joogay waxay noqonaysaa showga qarniga ayuu noqonayaa showga waxa garabkayga fadhiya biibshe oo aan jeclahay qof ugu horeeyay rabay inaan maanta ku soo rajiyo mikrofoonka uu noqon doono haye biibshe waa maasantahay Cabdinaasir Bambi kulli mikrofoonka wuxuu soo gaaray waa un calaf hadalku waa la kala leeyahay saaxiibada een warka aan soo koobayo kulli fanaaniinta noo martida ah xagga dadka bilaaw waa Suheeb waa walaashii Rahma waa Ciis Habiib iyo wiil Cabdiqahar ilka Casim musician ah waan ku faraxsanahay inaan Nairobi ku noqdo qahar siiba maadaama aan wax badan xogaa salaanigaas ama odaga mar la fariisto ku tuma kulli musician kale ma gaadaa joogan fanaaniin kale waa joogan qiimo badan een showgan waxa noqon doona show qiimo badan oo sanadka cusub waliba Nairobi caajis badan ajir wayahan lugta lagu furi gacmaha lagu furin kulli heesa badan way jiri doonaan 31 south qana ama sudan iyo kooda bisha ayaa la sugayaa barnaamijkan waana habeen sabti si baxayso ahad soo galayso insha Allah kulli hadda war kuma badna waxaan u sii dhiibaya dhanka ay ayaan le okayali waxaan qaan luqas u jiraa assalaamu calaykum halkan ka soo dhaweynaysa u soo soo dhaweynayaa dhamaan fanaaniinta martida oo yimid dhankaas Djibouti Ethiopia gaar ahaan caasimadda Jigjiga oo ka mid yahay Cabdiqahar Suheeb Rahma Isa Habibi insha Allah waxaan u balanahay maantaas tarigda la sheegay oo la shaaciyay aniga hadda idin sheegayaa 31 December sabtida xad soo galiso habeenka subax noqon doona habeen qurux badan insha Allah duu Allaydmo de waxaan ila reer Nairobi soo baxa fanaaniinta Nairobi dhan way wada joogan waxaan hadda meeshan kala aan friend ka wada saaxiibkii dhon bi asagana way imanay habeenkas haduu Allaydmo de ee kala la fanaaniin joogan naga maqana way imanayaan duu Allaydmo de habeenkas yaa laga labis quruxan aan wixii dumar rasmi raas way joogtaa tukankeeda hal aado ma fahantay halka soo labisto waa bniyay marka waxaan leeyahay welcome waxaan ku wareejinayaa rasmi assalamu alaykum asxaabta qaliga meelba joogtiin waad salaamay dhamaan reer Nairobi bishaar bishaaro waxaan igu bishaareynayaa inay martino yihiin fanaaniin aad iyo aad u qaali ah oo nooga yimid Djibouti iyo jigjigaba uu ku jiro walaalkay Cabdiqahaar musishanka weyn welcome to Nairobi walaashii Raxma Xasan abti Ciise Xabiibi abti Suheeb dhamaantiin soo dhawaada reer Nairobi waxaan ilaahay mar dhowda ismiina shidin habeenka sanadka cusub hal la yaabo wixii war ay hore loo soo dhameeyay taariikhda iyo maalinta ay tahay Abuu Biibshe iyo ayaalna soo sheegeen intiga dambeysan oo sheegi doonaan waa inuu habeenkaas insha Allah iyo fanaaniinta reer Nairobi oo halka maqneen السلام عليكم دمان أد بنو سلام يا دلنتينا سوماليات أو كل قن مجال ذا نيروبي إن واجي هرك واحد أرك جرتين هل فنان أما لب فنان وشو قب صناعي هذا لكن حساب تشن بمرة سعي لح تاريخ ذو وصدني كو هبين كسبت ذا سيب حس أحد سوق لسحب نيويورك إن يلا موجان هلا يماضو تي والله يا أبي هبين كا والله يا أبي هلا سكو صبحو nimban ninkii ha wacdo waxaan ku sii gudbinayaa qofkii maqnaa maxaa la leeyahay habeen ka sii maqnaa wallahi uu qasaare ma dhigi kare astaghfirullah waa saxde hadii xataa aan labiska aad awoodin ayaantana jeebkay wax ka baxay dareemin isoo wac bulshada reer Nairobi waan salaamayaa waxaan u joogaa fanaaniin qaaliya walaashay Raxma Xasan walaalkay Saabiyare een walaalkii Ciise Xabiibi oo musishinkeena dhinkaas iyo jigjiga ka yimaaday dewa showgii qarniga la dhigi karaa ma fahantay reer Djibouti waxaan la yahay Francisco xogaa aan ka batay Suheeb ay baray Frida raa Frid ma fahantay
أبيادون السلام يا دمام بلشت الصومالية وحاسس خاصو السلام يا رير نيروبي وحنو بشارين يا شو قصنا تقصب أيو قبرني يا فنانين تا سعد على الكميشة دي روبين وحرتشيني يا هبين كائن هساج على يدين دم بي وشنا بريها لقطة بدعي فنانين تا قادبة ينوت تمد هبين كائن بتبود دونتان أنا قنا حسبا وضع هبين كا قوك عيار قسكم فعلا لكن أنا كل حسبا دين كهر عرارو وان سمين دونا أدنى سلويني يا صاحب هذا يسولو هذا ونشد إنه هبين كاس. أنا كم أنا أسولو بختي. كل شرف بعدي إذا ما أنتي من سلامي بالشدة تغيرات شدة أدنى سلامي. وركم أنا سمع الخير تبوي من حاطر وركم أنا سبأ ميو. يا. كنجوق بوان لي. إن أدي أدنى سلامي يا بالشوين تقول كان إن نيروبي إيو حنا ذين واحد إذا بمت الصومالية ملك ستوي شوكت أنا هلكن أدي أدنى سلامي يا. garan reen nairobi waxaan leeyahay habeenka sanadka cusub waxba taariikhda ku celcelin maayo ana hadlay looma had ana haray looma hadle habeenka sanadka cusub waxaan leeyahay halkaas bayno ahanaysa meesha magaciida la sheegani wiigu adag yahay magaci sarkaasi dom noogu jirtay sooma war dhawn maaha dom halkaas ay noo ahanaysa en sarkaasi dom weyn hasan gantaalna wuxuu yiri habeenka waxaan idin ka hor cararo waan wataa buu yiri isaguna wuxuu idin ka hor carari lahaa uu sitaa ana waxaan la daba carari lahaa baan sitaa insha Allah isa xabiibina hata wuxuu nala dhina carari lahaa uu sitaa meeshan raxmaan oo buu isagu taala ka tagtay ba ha raxmaan iyaduna number 7 bay ka ciyaareysa meesha ay rasmi raysan 9 ka noo xidhan tahay iyada assalamu alaykum dhamaan sanadka sanadkiisa caafimaad iyo cimri dheer Ilaahay inagooda gaarsiiyo inta bogta ee dhaqtarka ku jirtana waan duceynayna waxaan leenahay Ilaahay ka dulqaado in wadankeena Soomaaliyana Ilaahay dhibaatada Allah ka dulqaado dhamaan fanaanta Nairobi joogta oo dhan aad baan wada salaamayaa oo na kala qaadeynin in waxa kale oo aan aad u salaamayaa in soo dhaweysta wacan ee reer Nairobi si fiican oo sharaf leh haddii fanaantii tahay iyo haddii dhaqankii tahay baan ugu soo dhaweeyay airportkana aad baan u salaamayaa qoladii dhaqankana ma iloobayo saacad iyo barno taagnayd airport ka deena ka sii badnaynba in insha Allah shoogan wuxuu noqon doonaa shoogii ugu horeeyay ee reer Jabuuti iyo reer Jigjigaba ee ugu horeeyay Nairobi inay imaadaan ku khair qabana Allah ka dhigo in si gaar ah waxaan aad u salaamayaa dhamaan fanaantii reer Nairobi oo dhan meel kasta ay joogan aad baan u salaamayaa waa wadankaygi labaad ay Soomaali joogto Soomaali meel joogana waa noo Soomaali weyn in waxaan leeyahay showgi qarniga noqdo insha Allah hadii la helo een habeen wanaagsan waan habeen waxa meesha fadhina oo ku jirayney oo qabqabista showga lagu jiray oo maaragtay bulbunista showga lagu jiray ee waarun oo hadal adaa hada iska hadal ma aha sheekad waxa xaqi een musicianka teamka een hadal waa la soo dhameeyay habeenka sanadka cusub baa noo balana iyo showgii reer Jabuuti iyo reer Jigjiga isku imiday wada jiji ka wada socotay mooda jiga socotaanahay marka habeenkaaba ay noo balana sidii hore loo soo sheegay in dukaanka rasmi ah diyaar labiska xagaa laga doonto yaa kala labiska xaga raga xaga halood la tiyagana xaga raga asir cali wa xaga raga dukaankii raga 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 waxa asir cali dukaankiisa isagana xaga raga hal aado een best makeup artist ana way marisa ayada dhinaceega hal isku wada ururo marka anuu ticket baan galay mise dharay waxaan isoo galay ma inta waa isku galay inta waa isku karaysa sideed qof aan noqon karo iyad noo tahay ya tigidada tigidada meel walba Nairobi aad tagtid ma waxa kamida samiixa qaliil een dukaankeega rasmi meesha een dukaankeeda ayaan dhalad dukaankeega iyo dukaamada badanba waa laga helayaa waana niiso sheegi doonaa inta meelooda lagu hayo tikidhada habeenkaas ay noo balana waan islaam Soomaaliyeey reer Nairobi inaan ka tagin iyagana airportka kale waxay yiraahdeen dhaatadaan ay dhaatada nagu soo dhaweeyeen ka wadhi oo maxaa anagana xataa naga ciyaarsiiyeen marka waxaan leenahay reer Nairobi nimo iloobayno sida aan noo soo dhaweeyeen waxa inoo haray in aan wax iska keento stiinde oo ma aragtay habeenka showgana aad teeran ka soo joogsatin macnaha garoonka ayaan u jeeda garoonka u taqaani garoonka aad soo joogsatin oo tiraahdeen wayna ka reer Jabuuti oo hadda reer Nairobi nahay wakaas assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh horta waan salaamayaa dhamaan asxaabteedan nagu soo dhaweeysay qamcaha furan ee Nairobi dhamaantiin waxaan idin leeyahay thank you amba se francis merci en insha Allah du ilaahay ilaado bishan gabagabadeeda habeenka 12 ku sii baxayo bisha koodeeda
شو أيام كلنا هاي نيروبي دحديدة هادو إلى هاي إلى هذو أنتي نعرف ما تقبتنا كسوق يبقى أنتي نن إن أو إن عرفك أقرنا وحن إذا لنا هاي إن شاء الله مركلة شو جس هبين كده عيا وشو أنا إنا بعادي هاي أو أن ضد كي اللي بيه حتى جاسك هبين كاس ودوينا الصوت يارين وقت إن شاء الله هالكاسك ربح يا هل أقصنا دوم في فنانين تنا واقر حسا أبواني تقلن كيف عيني أبوان اسم الله كره عريا سببته أبوان نوى عرق بان غير هذاي دتك واحد عريو وحيكون في عينهين قلنك حسن باب عير إيش قلنك هذا حكوا صغرتان هرت أنا ذي الله كفتمه بالشيء الصومالي جمعا فنانين تحسن بها هبين دو بدوحان إرهاستان كورن هاستو هاست أدو سيدا كلا هيد أو معناها أو معان لكن وحير ورهاستان نيو حاسس ما نودر رتا ما قرد waxuu ka waday macnaha ii sheeg inta badan abwaaniinta waxay soo qoraan iyaga waxay dad oo soo sheekeyeen iyo wax iyaga qabsaday iyo waxay bulshada ka arkaan inta waxa inta u bay xarxariiqaan dadka wax xarxariiqo marka xasan wuxuu yiri su'aasha anaga nagu badatay heesta ee laga leh abdulqahaarna wuxuu yiri xaggaas u siiyo magar malaha zahay ba mar dhaw aroos gelin rabaa zahay baana taas ku fiirinaya inta waa kaftan hadalku waa liiga fiican yahay wixii ka waa liiri taariikhdi la sheeg tigidada meesha lagu gaday la sheeg kolaba gabdhaha iyaga is qaarna rasmi iyada gabdhaha waana ku xumahay gabdha badan oo macnaheedu waa walaashi xamdi gureyna weena la soo xiriirtay iyada laftirkeeda dukaankeeda waa la geyn lahaa laakiin way baxaysaa bariba jigjiga u socota ilaahay nabad ha ku geeyo rasmi adaa taqaan gabdhaha anuma kala aqaan ana qaliil iyo rasmi iyo inta kale la halmaasho ee la sheegay iyaga gabdhaha intaanan aqoonin marka rasmi baa masuulka waa arrimaha soo dhana iyo ayan dalad maatil ayan dalad waa ilaahay ayan dalad ee soo tan iyo walaashay ayan dalad wallahi ma kala aqaan macnaheeda inta badan ani ayan way ugu soo hoos kartaa laakiin ma asan absolutely shoogu waa taariikh 31 habeen safti ay baxayso ahadna soo galeys marka halka ku xisaabtama inta la sheeg qiimahana waa 1500 waa qiimo ku raali gelinayo intaan oo fanaan waa afar fanaan oo ku cusub Nairobi oo wajiyadooda ku cusub yihiin oo heesahooda TikTok ay wada qabsadeen oo muddo arkayseen heestii inkastoo ay u dhufan doonaan hadhow suheebo ma ahayn halka weeyo meesha shakiga iga galay marka halkaas weeyo meesha shakiga iga galay heestii TikTok qabsatay heesii badnaa ee wada TikTok aad ku arki jirtay ee qabsaday ee hirgalay raga qaaday waa kubana way idin la joogan fanaaniinta reer Nairobi la jamadi way weyna yaanan biibshe gantaal rasmi rais rasiib ali kaderi iyo qaar kale badan ma tirin karo fanaaniinta een tikidka waxa ka heli kartaan dukaanka walaashay sameeyaha qaliil sida u garanaysan een sidoo kale ayaan dhala dukaankeeda waa ka heli kartaan sidoo kale dukaankayga waa ka heli kartaan een maxal dhijir tikid aan shaambadaysneen ama aan shaabad ku dhigneen hadda meel kale ka heshid anaga ma lihiin ma fahant marka hadda erada liimaad hadii aad tikid oo iskaankeena aan lahayn aad liimaatid haa soo qaldin waxaad ka soo gadanaysaa tigidka waxa ka soo gadanaysiin waa ayaan dhala dukaankeeda oo taqaantaan reer Nairobi Samiixa iyo dukaankeega inta soo harto waxa ka gadanaysaan erida albaabka ha soo tigidka inta lama yiraahdo ha tigidka Djibouti ala keenay waxa waaye xanaf xanafa la sheegay ma fahmin ana taa ma arkin bari birta ma arki doonaa alaabtan alaab Nairobi laga helo ma wax aqoon biyeysan kartaan ma lahan fanaaniinta way nidaalin 2,000-3,000 anay ku rajeyna inaan ka dhigo maadaama fanaaniin qaali ay yihiin waxay dhahayn dadkeena waa inaan 1,500 looga dhigna habeenkaas lamaanaha hadaa tahay gacalsaada hor u soo kaxiso gabar adigana odagaaga hor u soo kaxiso ma fahante hadii aad caadi single tahayna waa ku qaabileyna adigana imaa ma fahante waxa ku rajeyna hadalka ma badnaayo ee DJ ga ku rajeyna lacagtana waa 1,500 horta walaal horta af Soomaali musku feenin ma garteen kulli aniga de ilaahay ku muslimi diida gacmaan badan ka hadla ma garad kulli af Soomaali oo dhiba kulli dad badan oo iga xog badan meesha u jeeda xasan gantaali dad badan oo u jeeda jeeda maade soo wada kare fanaani oo soo dhawayna raxmo iyo zeebyara iyo in isa ilaahay ku muslimi de meel amazing la nahar dhawaada Nairobi kulli abdaxweynada ma lagu garteen gacmaan furu soo dhawayna leenahay intaan kulli habeenka soo inshaalla waa rasbiras kullay ween kasoo de inshaalla aydan kalke in doonaan leena inshaalla magarad meelan jooga ba aaday muqdo midukaagi hormaray leeyo walaal walaal bidii ma fahantay walaashi rasmi
وابقر دمير في عن ودني يا رهر كيسا قبني ماذا دهور كيسو إيقا قدن دني ماذيسو دهبي ييسوش كيقو وقال اللولي قلبي قهيدا يا ديا ويقيم بدنتي كون يريها ودا كنيريها ودا صبحنا كتل مامن تشيقا هو ناقسن عشاقا وتحراعي رحماي قرحدادا تلانكو سمين شبوتي انكتاد انتو سانكو نفلي جيرو انتا ساعديدو ايمن اذن سدو يشيو قديدا كسينيا كسبي كنا سوريو كسوغي كسو سمرو فرحة ديوان كسيمي حلقا مكسي ودنا قدر دعاي انا نالي قال النوال نسيحي تيري لو ذا يسقر انتنا قرك لا جنايو يسوق سدهاجيا عرف لغاو نقوستي قبن قابد من وادي قرمادي انتقي لدي ايو وليه قد مرقشون وقرشين انا تبيلين انا شنطا قارا دودو مركي شنطا قارا دودو هبلها قرني قني كنول قروح دا اي كلول تامي وميدي كنقر قادتي يو يهي يدي دي يو يدي يو يدي دي يو يدي ومدالان رسمة قبيا دا ومدالان رسمة قبويني نما باتقان قفويا لغو تشد او اني ايبو قادتاي نيروبيا كونه متاسو تجي الى شابريو بريانا تجي الى شابريو بوكول بورا مكا حيب سدايوم بيا هاتوري مرتا عينا بقون كبا غيبا كان دي حوضو بمي نفتان بوكسين تيري أرهي الكاقي كانو جيد قوة الله جنوي عوضا مجيد سادوي وحن فيلا أنا أدو قد بوكتين كواس إيقوك لو كبضان ayaad habeenka la kulmi doontaan habeenkaas yaa la moogaanin tigidada meeshan lagu sheegana waa la socotaan qiimuhu waa 1500 oo kaliya waxaana fanaaniinta ugu tala galeen in qof kasta oo markaas jecel fankan iyo waliba fanaaniintan inuu habeenkaas fursad u helo qiimahaas jaban awgeed inuu imaado waxaad leenahay halkaas ayaa inoo badna maasan idin